assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaanu wanaagsan akhyaartan aad ku jeclahay meel walbaad caalamka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Waa saaxiibkeen maxamed oo mar kale la soo laabtay muuqaal kale. Fadlan intaan muuqaalkan gudagelin daawade, haddii adigu ay tahay markaad kugu horeysay oo aad soo booqatay, waxaan ku leeyahay ha iga hilmaamin subscribe, gabaleelkana furo si muuqaalada iyo warbixinada aan maalin waliba waqti waliba iyo saacad waliba aan soo gelino bogga YouTube-ka aad u noqoto daawada hore oo markaasi daawada asxaabtaadina waa la wadaagi kartaa wixii afkaar oo ku aadan warbixinta ama arrinta markaasi aan ka hadlaynana qaybta commentiga ama faallooyinka ayaadna nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantiin, aad baan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad mar waliba uga falcelisaan warbixinada iyo wararka aan soo gelino bogga YouTube-ka. Wahagaag daawadayaal, maanta waxaan idin wadaa waxaa laga yaabaa in dadka qaar markay ciwaanka arkaan in ayba durbaba iska fahmeen. Arrintan idiin soo fadhiistay waa arrin inta badan baa Soomaalidu ay aad u hadalhayso baraha bulshada, haddee noqon lahayd Facebook-ga iyo haddee noqon lahayd Twitter-ka iyo haddee noqon lahayd dhanka YouTube-ka, intaba waa la hadalhayaa. Haddaba arrinta aan anigu doonahay inaan ka hadlo ama dhanka raba inaan ka abaaro ma aha in aan iyadu aan markaasi eedeen u jeediyo, balse waxaan halka u soo fadhiistay waa waano aan jeclahay in aan la wadaago walaalahayga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Iyagu markaasi mar waliba caado ka dhigtay in ficiladan ay sameeyaan hadhowna markaasi lagu dhibaatayo. Haddaba arrintan istaxiindo ma doonahayo in aan ku sii fogaado, maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed, haddana waa qof markaasi magac ku leh bulshada Soomaaliyeed, waa qof markaasi iyadu meel waliba ay tagto markaasi laga garanayo. Haddana arrimaha dhaceen waa arrimo inta badanba arrimo qoys ama arrimo family, sida la sheegayo waana arrimo markaasi maseer wixii haataba. Laakiin arrinta ama ujeedka aan ka hadleyn waxay tahay muuqaalka la iska dugo oo waayadan dambe markaasi ku soo badanahay bulshada Soomaaliyeed, siba dadka inta badan ee dhibaatada lagu geystana waa dumarka Soomaaliyeed, waa hooyooyinkeena, waa walaalaheena, waa xaasaskeena. Haddaba arrintaasi ma aha arrin hal mar kaliya dhacday, waa arrimo dhowr jeer soo la laabteen. Haddana dadka dhiban waa gabdhaha Soomaaliyeed. Marka muuqaalkan waxaan jeclaystay in aan waana markaasi siiyo wiilasha iyo gabdhaha, nasteexadeedii xagga nooga dhig. Waxaan filayaa dad badan oo aniga markaasi ugu xiran in muuqaalkaasi aad dhowr jeer ku ceshateen, balse muuqaalkaasi markaan sii fiiriso dee wax ka khaldan ma laha markii la fiiriyo guud ahaan siday u dhaqdaan fanaaniinta, sababta fanaaniintu ayagu caadiyan way iska qaaban yihiin markaad fiiriso, iyo markaad muuqaalkaasi fiiriso kolley wax ceeb ah anikuma arko marka barbar dhigto qaabkay u dhaqmaan fanaaniinta. Inkastoo diinta Islaamka aysan ogoleen in qofka jirkiisa uu qaabiyo, sidoo kalena ay diinta Islaamka ay mamnuuc ama xaraan ama ay xaraantaysaba in hees la qaado ama gabar ay codkooda soo bandhigto. Marka arrimahaasi diinta aan u dhaafi doonaa, balse waa waano kooban oo aan jeclahay ragga iyagu caadaystay in gabdhaha Soomaaliyeed ay muuqaalo ka codsadaan, haddana muuqaaladaasi ay sii faafiyaan haddii sheekadu hadhow ay isqaban wayso. Dabcan markaasaa leeyahay dhalinyaro badan oo markaasi igu xiran waa fahmi kartaan, inta badanba waa la isku rakaadsayaa. Laakiin wax walba horta waxay leeyihiin ka hortag inta aan la sameynin. Waan ognahay, waan la soconaa wiilal badan waxaa jira muuqaalo laga hayo, waan ognahay kumanaan gabdho muuqaalo laga hayo, waan la soconaa. Laakiin waxay ku xiran tahay qofka muuqaalkaasi uu gacanta u galay. Xitaa waayadda waxaa batay in raggii xaasaskooda in muuqaalo ay ka duwaan, runtii waa mid markaasi aan habboonayn diinta Islaamka, waana mid markaasi qofku uu kula kulmi karo caraala. Sababta ay tahay qofka waa qofku u dhaxay, waa qof xaaskaaga, waa qof xalaal ah ku qabto. Haddana haddee noqoto in markaasi muuqaaladeeda hadhow dambe amaad isgiftaan ama inkees haddii aad dagaashaan banaanka soo dhig. Marka waa arrimo inta badanba dhaca. Marka waxaan rabaa horta inaan la hadlo gabdhaha Soomaaliyeed. Horta ragga waxaan leeyahay xishooda, marka horena la ka baqaa. Kow, gabar ay kula dhalatay waad u dhaxday, wayna ku dhashay, waadna dhali doontaa. Marka of course gabadhu waa la sheekaysan kartaa, xiriir uu naga dhexeyn karaa, laakiin
ma wanaagsano in mar waliba gabadhu aad rakaatayso ama hadiiba xataa muuqaal aad ka hayso ma habboono in markaasi muuqaalka aad hayso inaad bulshada la wadaagto. Sababtaa tahay ee gabadhu way ku aamintay, gabadha waan isku ognahay jacaylka u nugul yihiin dumarku dad iyagu ma aha la mid ah ragga, waa dad iska calool jilicsan, waa dad gabdha markii ama waa qof markii marka aad loo baryo haddana wixii lagu xukuma iska yaala. Marka inkastoo arrintan isteexi leedahay waa arrin qoys, waa arrin maseer xagga noga dhig, muuqaalkaasi waa daabateen laakiin ma jecli in muuqaalka anigu aan halkan soo dhigo xaashaa lilaahi middaasina haiga sugina. Kolley haddaa meelo kale ka daawateenna waa dee waa daawateen, haddii aad doonays inaa hadda ka dambe daawatana waxaan ku leeyahay sheedhaanka iska naar waxba muuqaalkaasi haddaba kicin, waxaana markaasi ceebaha dadkana haddaba raraacin. Marka aan u imaado diinta Islaamka, markii la fiiriyo in qof ceebihiisi aad daba raacdo waa mid markaasi xaaraan ah, waa mid markaasi aan soo galen. Inta badanba waxaa lagu duceysta xilliyada salaada allow ama ilaahay oo ceebihii astur. Sababta loo leeyahay nin walba oo maanta adigii daabanhaya aniga kula hadlayo boqolaal ceeb baan leenahay, oo maanta hadduu alla banaanka soo dhigo hal qof oo ila hadli lahaa ma jiro, hal qof oo daawan lahaana ma jiro. Laakiin ceebahaasi alla wuu qariyay. Qof waliba oo ceeb qof kale oo muslim ceebtiisa qariyana asagana alla maalinta min qaama kumanaan ceeb oo qofka uu leeyahay ayaa loo qariya. Marka horta waxaan leeyahay raggu isku xishooda, gabdhahan oo walaalaheena way noo dhaxeen, waana hooyooyinkeena, waana markaasi guursan doontaa, bal ka xishooda. Muuqaaladan aad mar waliba gabdhaha ka codsanaysaan horta iska dhaafa, dee ma dhimanaysid gabadhu haddee kula hadasho ama cod kuusoo duubto ama haddee kusoo wacday that's enough, intaasa kugu filan. Laakiin inaad ka codsato muuqaal waa leedahay dee muuqaal isoo dir hadhowna haddii la iska bilaadan baale of course waa la iska fikiraa. Meeshan labadii qabay oo caruur isku dhaleen baa mar walba isgafaan oo kala tagaan oo isfuraan. Marka laba qof oo xiriir ka dhexeeyo of course bir ka maalin arrimaha isku qabsan kara waa la tagi karaa. Laakiin ugu haddii maanta sawir laga hayo gabadhaasi inta murug ee maanta ku nooshahay, inta murug ee gabadhaasi la soo dirsi karto waad garanaysaan. Haddana waxaa jira kumanaan gabdho muuqaalo laga hayo, ragga muuqaaladaasi waxaan leeyahay war alla dartii u cafiya gabdhahaasi wixii muuqaal ahaysaana iska tira bulshaha la wadaagina gabdhahaasi waa walaalihiina. Aan usoo laabto gabdhaha, gabdha waxaan leeyahay horta qofka muslimka ama qofka muminka laba jeer god lagama qarino. Arrintan way soo laabatay dhowr jeer baa aragnay gabdho xaar cunay, gabar kan samaysay, kuwa kan samaysay, gabar muuqaal laga duway, way soo badbateen. Wixiina waxa fiican qofkii haddii arrintaasi ay kugu dhacdo inaad ka waantoodo oo aan dibdaba ugu laabanin ama ay kuu noqoto cashar, haddii qof kale walaasha ay ku dhacday in adigu cashar kuu noqoto. Laakiin haddii noqoto in sanad waliba ama dhowr bilood kadib ka soo rogto muuqaal kale gabar leh baraha la soo dhigo, marka maxaa keenaya? Horta waa dhaqanka oo laga tagay, waa diinta oo laga tagay, iyo arrimo badan markaasi jiraan. Marka horta gabdhaha waxaan leeyahay haddii aad daawanayso oo muuqaal laga hayo horta waxaan kuleeyahay waan kaa raalgelin lahay waana ka xumahay. Kulley inta badanba rikaatan la geliya oo haddii aad waxaas ii sameyn waayso muuqaalkaad banaankaa soo dhigayaa. Kulley waxaan leeyahay haddiiba rikaato lagu geliyo ama muuqaalba lagaa qaaday ama lagaa hayo waaba lagaa hayaa. Laakiin adigoo muuqaalkaasi lagaa hayo haddana yaa laguugu rikaateenin wax markaasi uusan aan la raalli kahayn inaad samayso, way kala dambi weyn tahay, middaasi waad gashay. Laakiin haddana ogow ninkaasi ama qofkaasi rikaatada kugu hayo kuma dhaafayo, maalin alla keena, sanad alla keena, iyo bil alla keena uu kuu baahan yahay, waana khasab inaad u tagtad. Marka waxaan kuleeyahay horta dembi waad gashay, laakiin dembi labaad waa allaha ka caraysinin inta rikaatada hadduu rabo si walba ha sameeyo. Laakiin waxuusan alla raalli kaheen ha ku dhaqaaqin, haasi dhihin dee qofkii waxbuu iga hayaa siduu rabo inuu sameeyo mayo, middaasi alla ayaan kugu carunaya. Gabdha waxaan leeyahay gabdhow bal horta ilaahay ka xishooda, ragga beryahan jiraana dee boqolkiiba waxaan dhihi karaa labaatan ayaa xun. Marka xitaa waxaan idinka cusan lahaa kulley ma qaadanaysaan haddii idinla sheego in xitaa muuqaalka videoga waaydana dunida casri weye, videoga xitaa aad hadlayso waxaa laga yaba adigoo gabsaara qabin in
muuqaalkaasi laga dubo ama si ahayd bo taleefoonada casriga jira horta muuqaal videoba in aadan u diranbo iska dhaafe xitaa muuqaal video haddaad ku wacaysan ama kugu soo wacana bal isastur xijaab qaado kadib ha kula hadlo laakiin inaad markaasi kaleys iyo xogoho adigoo aan asturayn haddana muuqaal qof video aad ku wacdo laga yaaba qofka inuu ajnabi ka yahay inkastoo diintaysan ogoleen raalli ka ahayn in qof markaasi ajnabi ka ah in jirkaadu arko haddana kullay ma daaneysaan waxaan leeyahay marka ragga la hadlaysaan bal is astura waxaana sidoo kale aan idinka degayaa in aidan duubin muuqaalo markaasi aad qaabantiin raggana u dirin fadlan iska dhaafa allana ka baqa ragga waa ay inta badanba waxay doonayaan in ay markaasi idin rakaateen marka waxaan leeyahay gabdho isku xishooda muuqaal dambe waa leedihiin sawir dambe oo qaabana leedihiin iyo wax dambe oo markaasi idinku saabsan ragga ha u dirinaa ragga ayaguna waxaan leeyahay war alla ka xishooda dumarka waa ay dhaleen waad dhali doontaan wayna noo dhixi doonaan ama waybeenay dhexeenbo marka ka dhaafa rikaatooyinka aad dumar ku haysaan haddii aad hadday daawanayso 100 rikaato ama 100 sawiro dumar ay leeyihiin aad telefoonka aad ku haysana oo qaabana doonayso inaad gabar walaasha ku dhibaatisana waxaan ku leeyahay bal haddii aad dad ka xishoon waysan alla ka xisho oo muuqaaladaasi iska tir waxaana sidoo kale dadka aan ka codsanaya in idan markaasi faafirin muuqaalada aan wanaagsaneen ogow qofka muuqaalkiisi aad faafinayso haddii noqoto Facebook-ga haddii noqoto YouTube iyo haddii noqoto meel kaleba ogow wiil baa la dhashay ogow hooyo dhashay aabba dhalay waa sida adigu maanta ay kula dhasheen hooyo ay ku dhashay aabba uu ku dhalay walaal ay ku dhasheen gabdh ay ku dhasheen sidee dareen leh maanta adigu intaasi oo qof ay kula dhasheen haddii maanta muuqaal adiga aad leedahay la faafiyo sidee dareen lahayn waalidkaaga waa dareen karta marka waxaan leeyahay bal markaad wax sameeyneysa ragow bal marka hore iska soo qaad in adigu muqaalkan uu adigu u yahay la faafiyo sidee dareemi lahaa ama sidee dareemi lahayn reerkaaga ama waalidka iska dhaafe faamilkaaga kore ayaa xumaan dareemaya marka waxaan leeyahay bal rikaatooyinka iyo dhibaatooyinka aad dumar ku haysaan raggo iska dhaafa mar aad kufsateen mar aad muqaal xun ka duubteen mar aad markaasi qaabiseen mar aad disheen intaba isku ugu darteen marka waxaan leeyahay bal ka xishooda ka xishooda kixishooda dumarka dumarow bal inikuna waana qaata bal iska dhaafa muuqaalada xitaa haddiiba iyaga muuqaalo aan daani karin bal telefoonada waaweyn iska tuuraato shala qaata ama nicla qaata si aad ugu badbaadaan ragga rikaatooyinka markaasi mar waliba idinku hay waa hagaagda wadaal muuqaalka intaasi ayaan ku soo koobayaa fadlan haddii aad ugu cusubta waxaan ku leeyahay hayagel maamayn subscribe gabalalka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalkaasi uu soo gaaraa intaan muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doono sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.